ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga soomaaliya mudane xasan cali qeyre ayaa magaalada muqdisho caasimadda dalka kaga qayb galay tukashada salaada janaasada ee marxuum ex nabadoon axmed diirie haajir cabdulqaadir nuur ayaa warbixintaasi noo dhammaystiraya mas-uuliyiin oo ka mid ah ra'iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyre ayaa ka qayb galay salaadii janaasada oo masjidka isbaheysi islaamka lagula tukaday allah u naxariisay nabadoon axmed diirie cali oo habeen ka hor ku geeriyooday magaalada muqdisho sidoo kale waxaa salaada janaasada ka qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda soomaaliya oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug xildhibaano odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada meydka nabadoon axmed diirie cali ayaa loo qaaday magaalada cadaado ee gobolka galguduud oo lagu aasay maadaama intuusan geeriyoon ka hor uu ku dardaarmay in lagu aaso meesha uu ka dardaarmay oo gidhays baa lagu duugayaa sabar iyo iimaan dhammaan guud ahaan iyo gaar ahaan jinnadii allah ka waraabsay kitaabkiin allah ka siiyo afhayeenka gobolka banaadir cabdifataax cumar xalane uu warbaahinta la hadlay ayaa ka waramaya sida ay maamulka gobolka banaadir u taabtay geerida nabadoonka ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisii firdowsa ahayd ka waraabiyo anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca guddoonka sare ee gobolka banaadir oo shalay tacsiyeeyey maantana halkan aynu kula dukannay janaasadii una ka qayb galayo maamulka gobolka banaadir diirie cali oo ahaa nabadoon soomaaliyeed oo soomaali oo dhan ka baxay oo maantayan halkan kula dukannay janaasadii waxaa loo qaadi doonaa oo nabadoonka lagu aasi doonaa magaalada cadaado ayaa lagu aasi doonaa maamulka gobolka banaadir ka qayb galay allah u naxariisee axmed diirie ayaa ahaa afeenka odayaasha beelaha habiye waxaana lagu xusuustaa qeybta uu ka lahaa dhaqdhaqaaqii lagu soo horjeeday ciidamada etoobiya ee soo gala soomaaliya sanadii 2006 haajira duqaadir warbaahinta s b c muqdisho